waa laga tagay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo. Soddon salaam ahayn ma taqaanay dad dowlad la'aan. Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya. Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu warhadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan. Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto? Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaminsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo ka soo horjeeday Mr. Ruto. Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso. Wax weyn ayaa cartay gabdhan sida horeeta oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray. Jidka adoo socota laiska dilaayo, laiska kaaxiraayo, had ayaa xorriyad weyn helnay. Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoog uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto. Malayga aadan loo iibsanaa boqolkiiba boqol. La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Soomaali Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Soomaali Cable oo hadaayo kale aad ka daawataan telefishinka Soomaali Cable. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku eedeeyay qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida in ay hor taagan yihiin sharcigii lagu baaskareyn lahaa sharciga ganacsiga ee la doonayo in baarlamaanka laga gudbiyo. Haddaba khudbad uu madaxweynuhu jeediyey ayuu sheegay in loo baahan yahay in sharciga ganacsiga hore loo wado. Qodobadeena kale waxaa ka mid a dhaawacyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo dagaalkii oo la geeyey magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ay soo booqdeen. Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka hadlay madaxweynayaasha Galmudug, Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ay dhammaantood sheegeen u hadleen si ka duwan sidii maalmo ka hor ay u hadli jireen, taasi oo ah in ay si wada jira uga qaybgalayaan shirka wadatashiga Soomaalida iyadoo aan la isdhaliilaynin. Haddaba khudbadihii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, khudbadii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi maanta maray ka soo duulayeen saxafiyiinta kula hadlay ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Afartankii saac ee lasoo dhaafay waxaa bartamaha iyo bariga dalka Soomaaliya, waa gobollada dhexe iyo Puntland qaybta bari lagu kala dilay taliyayaal kala duwan oo kala ahaa taliyihii booliska gobolka bari ee Puntland, taliyihii gobolka Galgaduud oo magaalada Cabudwaq lagu toogtay maanta, iyo maalnamadii shalay oo magaalada Dhuusa Mareeb lagu toogtay mid ka mid a saraakiil sarsare ee maamul goboleedka Central State. Haddaba daawadayaal, arrimahaasi arrimo kaleba waa maqlaysaan. Waxaa naga xasuusa in dadka ay telefoonada soo wici karaan markii ay dhageystaan hadallada madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddiiba ay ku heshiiyeen is aqoonsadeen oo madaxweynaha Puntland uu sheegay inuu Galmudug aqoonsan yahay, islamarkaana uu leeyahay waxaan shirka ka wada qaybgalaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug horena la isu diidanaa, magaalada Gaalkacyo sidee kula tahay in nidaam loogu samayn karo? Magaalada Gaalkacyo way kala qaybsan tahay, laba madaxweyne ayaana labada dhinac kala joogay, sidee bay u kala qaybsanaan doonaan? Bal fikirkaaga inaad ka dhiibato ayaynu kaa codsan doonaa insha allahu tacaala. Hase ahaatee daawadayaal, barnaamijka waxaan ku bilaabayaa
مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود أيام ما أنت تسوي نقول إلى قار كمدة كان عستدها الصوماليات أو شيء إن شرعك بارمان كمدة دن دور كبلاد يلا وهكسين هاي كان عستدها قار كود وديدن إن شرع الله سميو ودن كصومالية قارهان شرعك كان عسيا حتى باب الخطبة دن إلى داودا وارد كان نقرش وكان وقال وحق وارتيع إن الحب إن العبد يوحنا إن كوالتيه وقاري هينتود وقاري لكن واحد جعبر قفقو وتجقفقو قنو سنة شو أنا يا مشهور بسبيل سنة شلاق وكلا ده كسوق هذا واحد قام نرقو بذا على إلى تروح والبواسلة مركا إن دولد الشق سمس واحد إلى علي منك جناع سيف عن النذيف كشف أي سنة ياهي دولد وإن الدفاع كرتو أو متك كلا أو عبد الله العوراهي لقته كرم هاي جو اللي هو كان سامع وضد الصومر وضد الصومر وضد الصومر جمع سيا جودة عرا مركع جمع ستدة وحال يمين فلي حنتي مموج حنتنا إن بدنا الله يعلم إن الدين تاع لكن وحبه في الجرا وحبه ما تبدا كما صم يسمع جمع ستدة قاركي جمع ستدة طن على هذا مرة إن عموميات إن جنرالات كره جمع ستدة دادي أقيم بدن شخصياً أنا قرني وأنا قرني دين أوكيني بدل قصدي لكن حانت واحد هاي شرعي كبطيان إن شرع الله سمي ما أقوله جناح ستر شروط دقائق بارلمان كانوا حيالي مددر وحالله صرضي على جناح ستر حانت واحد وحن قبل يمد جناح ستر أكدب بيس شرعي قاسي إن أنا بارلمان كصوم مرين لأن البرلمان هو واحد لبنان ذي لكن أنا وكيل ليه كان حنا وكيل كيين كان في عن وكيل كيين جن عصدها أو توصل وكيل كيين جن عصدها الأبلاب كوكيل كيين شعب الصومالي وكيل كيين لمانتس يا وكيل كيين مركا مركا خوف دي سياسي هاي هذا وكيل كهوس تحت أبوت الصين لا يقدر دريه وهو واحد لبنانكو سير سحلا واحد الله وشاف حاله شيخي الله شاف حنا يوم هاي ومسألة هاي مركا حلبان كس وانا نقال نرد اللي هاي وانا نرد البلد اللي هاي وانا لو حيث راء نقال نرد اللي راء نقال نرد اللي راء مركا دي أسيبي أسوكو عابسون راء نيكي مواطن كاي أذيكا كوسو وكيش السياسة وكيكو ايه ميا محاق وضراني سائن محاق إلا أجيس كريم مقلت أنا مركا مرول بحلبان كو دسع وكتانية لكن انفورميشن كي خلط كعقوف كسيني واهي لا شك اي سبت كقر وسلطة كوحي سلطة أنا هنا إن عمان والبتاعنا وشكله وعون وعالم يا أذي كده كنت ذلك كسمين الله عن علم أو عند عن سوامالي سمين أي جا جوجو سمين أي وصوص على كوي سمين الله عن سوامالي بنا وصوص على عن تدين ويسوع علم يا ويسمين يا إن عندهم أو هنا أو عمان والبتاعنا وأنا لأجي هذا كامل مركزة dadka qaar kiis waxay kugu sabuuxaan hadii shaqo la sameeyo ajnabiga saaymaan war ajnabiga waxa kaliya ka cidii karaba waa shaqigan hadii kala mid kale Soomaali in adeer baa uu inta soo wato oo iimaana feerada allahu ama waraa waxa ay diidi kartaa yaana bari iimaana dagaalkii waa u soo wada joogmay dagaalkii mooska iyo dagaalkii muxuu ahaay kulli waa u soo wada taagmay ajnabiga war ahaayeen kulli war adiga waxa ku khayr badan إن ذلك الشقي إن ذلك التكيم هذا كان أجنبي أردي وحم كاعري إلى هذا الجوب هذا وحام وحاسكلا مواطن كاسكلا شركة لها محام كل هذا لقل كاسكلا شركة لها محام إن إلى هذا الشقي كل دفاعه هذه أكتر حركة شقي إنه كل دفاعين عبد الشروع ده لأن الدولة ده وزير ده إن كل قصة وحام أمرني شقي كسول بجيني إن لغرات الشغل ذلك كان عسسوا شغل على لغرات الشغل إسقاطين تشرع الود الجناة على غلط الشغل محمد ميديا يسحب هذا شرع الود الجناة على غلط الشغل هلا وصل وحاي كبر قيان يوحاي ربنا هاي شرع حكود جلو ماشى على وصل ضدك هلا وصل وحكيلي عن حب سانو حتى وامد هذا سياسة على غلط الله حزبية سياسة على سمينا ضدك هلا وصل هلا الود الجناة وحاي ربنا هذا وحاي ربنا ضدك من حتى على سمين كريم وحاي أقوله ما أنت على سمين كريم هلا سمين بدينا هذانا وحواي وحكلو ومسي دري كره ومسي در لكن إنا الشرع رحنا وأساس مكا جناح ستلو
وحوجة دولة مدى نبتاع اللي ينادو وحوجة حوجة دولة دام أو جريش دولة جن متكسر وعنا عصت هذا وميديا ومحبس كسر دولة دمان وقار وبرايفت أما ميديا هذا أما جن عصت هذا وقار أي تمت مركب دكس قار كا وحرمة إن قف كم عاش يسمى له مثال وحوا جن عصت هذا أنت كم عاشان لعبتوا ضد بده مركب لقط جين سومالي وما أيام عاشي وحيد جبت قوم عاشان أدارة بطلاليه اسمي يقول يسين أما أجيب يده شكي هكالي كشلاب كقرحة بدلنا ومجال هذا الجباء كفرة السودان ويقول يسين هاي ونظام كي الشرع ده نظام كي الشرع يقول يسين هاي فوضى اللي كجبته دارة دارة اسمي كده سين سومالي ده عندي اللي بسين اللي بيقول ما اسم لها ما نجد لها دل كان مكة عن قوية المشرعية أن كدينه أن كرب دلالنه سمعة حمد دل كان الوهي دل كان ست نبقى أيها سمعة حمد الوهي أو هي أدوية دل أجنبي أي كوهي أيها أدوية سنة أن نجل استعمال سومالي دلالنا أن نجل الاستعمال دل كان أن نجل اسكرب معقول ما وحيابا أن نجل أن سببنا هاي ودل كعبتك وأنا أن جوجل وحيالاً لوجه بيشي يعني قرب سين إن لوجه بيشي سوماليا وعدلك أدوك أو مسوماسو بدن مسوماسو وامحي سيدي سبب لعك قفتا وقفتا لك قاقي معه مسوماسو وحير يندام شروح جتور للجبيي واي قول للجبيي هذي بحير شروح بماشا أنا كجرين محل الجبيي مركب أو لسوت الماما أو ليرادا وذلك أدوك أمس وماس بدن مركا وحيابها وحلنا عن دعوة كتبنا أدوك لو ذا نوع وكم مثال سوق هذا ما وأنا رشق يعني هذا قرضا سمر كده بوسمت هذا هو إني نرشق يعني وح وأبش يعني حنا راضين مع عبرتي مثل كأو أكو عبرتي سوماليا أمس وماس فاكو بدن أكتر وام حينوشة ما يا إنت عجبت كنا جوانو ما بليهم بقى ما بقى بنبا وحس أتشيجي شنو أو مقياس كاس وحلو عبر ما بقى بنبا محامك يقول لكم إيه رسم إيه مقياس كعالي كبعد أنا مقياس ما بقى رسم إيه هي أي عبر كي وواحد قد بين الله مركا إسفهم بالله أنا قد أحجي وافي عنا وحكم إذا أريمهان أو هيومن راجس هيومن راجس كا وحن لا وسكر قفك بنا ولقد كرمنا بني آدم إلى هي جيري ما كقفك بين آدم كا إن كرامتي سل إلى إلى يا هي والدين والدين واي قفك ضوضاء قفك كره كرامتي س يعني واجب دين وفليه أو كده من قفك اسمعها وببلاري توغادي كانوا غادي أنا هو سبيريت كاس أوك أيام مدل إب كده كان في جيرو نروح تيا أتعلم ضد بغنا نأي قوة ينفتو لأي وضع يربط كيان واحد جدا لكن نسيت درجة على وام حي إن النجا قوة النجا مدى إنت العقل يرى كسر العقل تبقى نظارة إنت مصاصي لها مشروع واي ريبور صبر وانا اكستنشن نواصل تقال الله لو قرني كرا سي اكستنشن وإرى مدى ميش المشكلة كجرتا وإنو شايرا ميش المشكلة كجرتا نمعا كجرتا دو يرى أهل المسالة وما عصنتا هل مركو إنو يرى ميش بلايا كجرتا كل إيا تضوب بقولو قبل هذا المجال المقصر ومقصدي مدلس وربنا أنا لا شيء قبل أول دت كان حواهاي أنا أرجعنا هنا للصبر وابا دت كني كوي دب كجيسنا وعقارنا كوانا نم حواه وأجر جارنا أو ونسوع يعني أنا معها إن أنا قفص كبد معها لكن ترداس مدداس إن الدعدي ونسوع ونسوع تعبوه لكن كوي كعبداتي كيس كي قفص كدعي أما عيدا هذا أما ريدا هذا شرعيا نهرجي قال كود المحوها حبس يدي كجيران مانتا أي وجر كفس دلاديس هو كفس ذي يكون إيش كده يحتا إن كفس سماه أي حبس يدي كجيران مانتا الدولد كويسة الله حكومي لكن ده واحد روي ما أنت دبوان إنه حري أفر يا الله بعثن كم أو بركة عيالا أي دولد بركة سي وزير كلمة بذاي تكلم جالد ويرن حدا مني وحن نفسه صار ضكا برك عياشا محاول دبس قتيل مو هو هل سوى ديوة يا دكتور يا دكتور ما يهدي هذا يرى أنا بحاك نفس لا يا إنفورميشن كسوء أروي كان
وصابح هذه هي أدال إسكندر سوا أروسة دقن هيلا تري دق ما تلمانتي أنت أسأل لقى بركة نكمل دقن هي تلينا أي دي بيسك دقن سوا أركو لقى بركة إن تسي يمشي تجن أركم أي أدن أول أنت اللي جيتك أنت كبرك أنت هاد ملك وحاسوا وحاسس سيستماتيكا إن لغلا ديرو إنك وحكم إذا وح يسمينا يعني ما كان نبديتك حيسمينا يعني بلي أود بيه هوتيلات هوتيلات إن بقى المعمل لا قلت معنى هي دوامح أجنبي وها إيمان هوتيل كأكود جيس وأكود إيمان يا والله بكر حنا سفارة يا إيمان أنت أقول كي يلني شو هوتيل كي يقبل شيء تكل كي نتقول إيمان ورياس بروها سوسون مقدم هداتي ما لدرك واقع ماشى سامح وعيك أيك تجري واي ما أهدقال ما وحب ما dagaal hadii qofki dagaal qabo dawladda uu la dagaalamo dawladda ciidamada dareelada ciidamada hala dirro boqolaal laga laayo maxaa hotelkan markuu hotelka la gali waayo oo si loo galo waayo waa taa daawadayaal kaas wuxuu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka kala duwan maanta ka jeediyay magaalada Muqdisho khudbadda madaxweynaha oo dhameystirana waxaa daawada ku daawan doontaan barnaamijyadeena kala duwan ee ka bixi doona telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijka inta aanan u gelin aanadan xasuusiyo waxaa daawan doontaan hadalladii ay jeediyeen madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Kadibna waxaanu idin fasixi doonaa telefoonada si aad uga hadashaan arrimihi ugu dambeeyay gaalkacyo markii ka soo baxayeen heshiiskan dagaalkii ka dib yimid oo maantay ka dhacay ama ka dhaqangalay iyo weliba gaalkacyo waxa ay leedahay laba madaxweyne marka sidee loo maareyn karaa heshiis sidee ku iman karaa arrimahaas oo dhan ayaad ka hadli doontaan insha Allahu Ta'ala hase ahaatee wararka naga soo gaaraya gobollada dhexe ee Puntland waxay kaloo sheegayaan in daawadayaal magaalada Boosaaso lagu dilay taliyihi garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa warbixintan inoo soo diray wariyahanna Cabdiqari Boos Allaha u naxariistay waxaa maanta magaalada Boosaaso lagu dilay taliyihi ciidanka garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim Boosaaso Colonel Xasan Shire oo dilkiisu geystay mid ka mid ah ilaalada garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kadib markii la sheegay inay saf dhaafeen taliyaha Allaha u naxariistay taliyaha waxa uu dilkiisu ka dhacay afafka hore ee garoonka waxaana meedkiisa loo soo qaaday isbitaalka Bandar Qaasim Boosaaso taliyaha ciidanka booliska Puntland General Cabdisaaq Maxamuud Yuusuf Afgudud oo kula kulmay gudaha isbitaalka Bandar Qaasim Boosaaso ayaa saxaafadda uga warbixiyay dilka loo geystay taliyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso Bismillaahir Rahmaanir Rahiim marka ugu horeysa waxaan ka tacsiinayaa geerida naxdinta leh ee ku timi taliyaha saldhiga garoonka diyaaradaha Boosaaso kaashan la sara Xasan Shire Amaan oo ahaa sarkaal aad u karti badan waan ka tacsiinayaa waxaan u tacsiinayaa eheladii qaraabadii caruurtiisii ciidanka booliska Puntland iyo ciidanka booliska Soomaaliyeedba iyo dhammaan shacabka reer Puntland ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyaan leeyahay tacsi kadib sarkaalka waa la dilay waxaana dilay askari ka tirsan saldhiga garoonka diyaaradaha Boosaaso run ahaantii isagoo ka soo baxay shaqada checkpointiga hore looga soo baxo magaalada dhinaca magaalada qiyaastii meel u jirta shan tallaabo ayaa sarkaalka lagu dilay waxaana dilay askariga ka mid ahaa saldhiga uu isagu xukumay kadib markii uu dilayna dad diyaar looma ahayn wuu cararay wuuna fakaday hase ahaatee ilaa iyo hadda kama bixin magaalada Boosaaso sidaan xogta ku hayno magaalada meelihii laga bixi jiray waan xiray dhammaan ciidankuna howlgalkiisi waa ku jiraa magaalada gudaheedana waa laga baarayaa insha allahuna waxaan jecelnahay si degdeg aynu gacan allah u naxariistay taliyihii garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim Boosaaso ayaa soo hayay xilka tan iyo 2003 innaa lillaahi wa innaa ilayhim raajicuun cabdiqani axmed maxamed cabdiqani boos telefishinka caalamiga ah Somali Cable Boosaaso waxaa haddaba maalinnimadii shalay sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud lagu dilay
سركال سراء أو كترسان مامول قبلات كسنترال استيت إساقا عاسمت يسوء اي تهي مغالادة لو سمرهب وحانا سركال كاسي مركي لديلي هادلي أفاين كا مامول كسنترال استيت وحانا وربحنتان نوسو تري قابكي وحود عيان إيا عدة لغتون سيني هاي إن دلكاني كدنا بيس إنتا بكاهدلي أفاين كا وانا كان وريه إن شعيب محمد علي kadib markii habeenimada xalay ahayd kooxaha hubaysan ee deegaanka oo loo kamid deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay ku dileen sargaal ka tirsan maamulka gobolada dhexe oo lagu magacaabo Faisal Yusuf Hassan Ciyo kana mid ah saraakiishii oo maamulkii hore ee Ahlus Sunnah wal Jamaa ayaa waxaa si kulan looga hadlay maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya Mursal Sheikh Maxamed Yusuf oo fayanka maamulka gobolada dhexe oo sir jiraad ku qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ku eedeeyay dilka Faisal inay ka dambeysay dawladda Soomaaliya meeshii kiimideen meeshii tagaan inta waxa waaye waa diilka fadhi saacad cida meeshii ay wax ka yimideen meeshii aadeen waxa taan la mid ah deegaanka maalmi ugu dambeeyay xogta anagu aan kaleeynay ee dhaqaaqa inagu ka wadin deenagu shakhsi ahaan lagu qoon shakhsiga ay bartilmaameen laakiin deegaanka soonka ah inay maalmahan mishii ka wadin sidoo kale waxa arinta ay la xiriirtaa Faisal deegaanka maalmi ugu dambeeyay uu tagay arinta masajidka ay weelay uu tagay deegaanka inuu ka soo aruriyo masajidka wixii lagu dhisay raadka kula laabashada meesha uu kula laabanayo Faisal imaashaha ay hadba dhumaaneysay ku iimaanayeen iyo nimanka meesha ay ka yimid inay meesha u laabteen inta uu dilac ku fadhiisay waxa ay qaanaa ashqaasti ninka dishay qadki leesa walaal ay qaanaa dhahada taas wax weyn oo raadin la raadi u baahna ma aha dad baan masaakay waxaan ka maqlay wax la yiraahdo aanan qabil wax la yiraahdo Faisal aanan qabil ma jirto sababtu waxay tahay nin walba wax dilna qabil oo ka dhashay nin walba dilna qabil oo ka dhashay saaka waxa la yiraahdo aanan qabil deegaan ka jira ma jiraan aad ay weyn way jiraan howlgaladii xalay hebenimada bilaawdeen howlgaladu way jiraan ilaa haddana waxaan aqeesi karnaa inaan nimankii gacanta lagu soo dhigin laakiin aag ay ka yimid aag ay jiray inta waa la yaqaan dadnis macnaa waxa waa yidhi nimankii shakhsiyadoodii in gacanta lagu soo qabtay ma aan macnaheedu laakiin dabagalkii wuu jiraa oo taagan yahay deeciidankuna waa arintaas waxa waa yidhi sarkiisha ka hal doonta xilliga ciidanka talaab qaadi doonaan nooc ay uga jawaabi doonaan laakiin already hore ka bilaaw dhawaan waxaad shaaciseen in hadii aad tii maamulka gobolada dhexe hadii aad rutina wada hadal la furtiin dawladda dhexe ee Soomaaliya riyaadan saameynay ku yeelato qorshayaashii wada hadalladii la filayay in dawladda dhexe iyo central state uu furmo dhacdada xalka mursal ayaa soo hadal qaaday in dawladda Soomaaliya ay dhowr meel shaqooyin u caasiya ka geysatay deegaanada maamulka gobolada dhexe sida uu hadalka u dhigay mursal anagu dawladda waa saari karno laakiin dadka noocaas ah falka noocaas ah dawladda ayaa laga rabaa inay ka jawaab bixiso ka hadasho waxaan ognahay jidgooyan jidgooyay ka horeeyay madaxweynuhu uu ka hadlay uu ka cudurdaartay oo ragga ciidanka badan lagu laayay xildhibaanka wadan oo kale uu ka cudurdaartay haddii tan ay sidoo kale timaadaan waan arki doonaa haddii la yiraahdo waxa waaye wixii dhacay kasoo dhaceen hadii ayadana baabkeeda yeel doonta laakiin nagu hadda ilaa hadda waxaan dawladda go'aan uga qaadano oo aan wada hadalkeedi ku diidna ama aan ku ogolaano inta adeemaas intaa waxaan u malaynayaa waxaad hilmaamsantihiin ciidankii markii hore qaybti koowaadna loo bixiyay oo mooryaantii la soo arubiyay iyo shabaab kaaradii shabaab oo deegaankan joogi jiray xarunta koowaad in daa taa han lagu raacayaado waxaan maraynaa dadka qayb badan ka mid ah ilowsan dad way iska cadahay ciidan militariga Soomaaliya magaciisi wata laakiin anagu aanan magacaas ku tilmaami karin ba meesha jooga wax mishka soo arubna qayb ayay ka yihiin de taasi la mid ah dadka jooga anagu oo la qaanba wax la galmudiyay de waa dad dawladda dhex wakiil meesha uga ah hadda wax la yiraahdo maamul galmudiyay Shuaib Maxamed Cali Telefishinka Caalamiga Soomaali Cable magaalada Dhuusamareeb waa tahay daawadayaal kaasi wuxuu ahaa Shuaib Maxamed Cali oo jooga magaalada Dhuusamareeb hadaba daawadayaal magaalada Galkacyo waxaad la socotaan in toddobaadkii la soo dhaafay dagaal uu ka dhacay dagaalkaasi ka dhacay inkastoo ay dad badan ku dhinteen dad badanna ku dhaawacmeen Allah u naxariistay intii ku dhimatay intii ku dhaawacantana ilaahay caafimaad ha siiyo hase ahaatee waxaa ka soo baxay arrimo kala duwan arrimahaasi waxaa ka mid ah in maamul goboleedyada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay muujiyeen in meeshii dad Soomaaliyeed ay ku dagaalamaan ay awoodda saari karaan heshiisiina karaan taa ayaa ka soo baxday halkii mar kasta oo la dagaalamo dowlado kala duwan inta soo farageliyaan kadibna la dhihi jiray dowladahaas ay heshiisiyay oo sidaasba wax u dhaceen laakiin tan way ka duwaneed oo xataa waxa ay Galkacyo dagaalkeedii keentay in xitaa hab siyaasadeedkii kala duwanaa ee loo kala aragti duwanaa in la isku aqoonsado taa laftirkeedana waa muhiimadda wada hadalladii
oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee meesha ka dhacay. Haddaba daawadayaal, waxaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawacyadoodu halista ahaayeen iyo kuwi kaleba loo soo daadguraynayay magaalada Muqdisho si markaasi loogu daweeyo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay booqdeen isbitaalada la geeyay dhaawacyadaasi, waxaana maamulku uu ka hadlay waxyaabihii ay isbitaalada ku soo arkeen. Maamulka gobolka Banaadir oo uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, guddoomiyaha howlaha guud, xoghayaha gobolka, agaasimayaasha dhammaan sidaad arkaydeenba waxaan soo booqannaa maantay dadkii ku soo dhaawacmay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyay ee ka socday magaalada Gaalkacyo. Dadkaas oo dhowr iyo labaatan qofood ahaa ilaa 72 qofood oo yaalay laba isbitaal, isbitaalka Digfeer iyo isbitaalka Madiina. Maamulka gobolka maadaama dadkaas meel gobol ay ku soo dhaawacmeen uuna soo gaaray dhaawacyadooda gobolka Banaadir, sidaas darteed ayaa maamulka gobolku wuxuu go'aansaday oo guddoomiyaha gobolku uu horkacayo inaan soo booqanno. Waxaan markaa rabnaa inaan idiin sheegno guddoomiyaha gobolka asagoo soo socdaa meel kale hawl kale looga yeeray, marka waa annagu hawshaas noo xil saaray. Sidaasaan ku soo booqanaa dadkii wixii uga aadanaa ama awoodda maamulka gobolka uu ahaana oo dadkaas meesha joogay, bukaankaas meesha joogana waa uu soo gaarsiiyey maamulka gobolka. Inta ugu muhiimsan intaasi ahayd oo maanta aan halkan u nimid, dadkan bulshada Soomaaliyeed ee isbitaalada yaalla qofna waxba lama kala gaara, laakiin wixii karaan keen ahaa maadaama ay gobolkan yimaadeen ayaan ku soo booqannay oo aan ugu talagalnay. Marka inta ugu muhiimsan intaasi ahayd oo maanta halkaana keentay, ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo eheladoodii iyo dadkoodiina, wuxuu dhintana sabar iyo Allah ka siiyo, waxa dhaawaca oo halkan yaalana Allah ha bogsiiyo. Dagaaladana waxaan ku faraxsanahay sida ay u joogsadeen oo heshiiska looga gaaray. Waxaan rajaynaynaa heshiiskaas inuu noqdo heshiis miro dhala oo muddo dheer ummadda Soomaaliyeed, ummadda khaasatan degan gobolkaas, inay ku raaxaysan doonaan nabaddaas. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda goboladaas ama maaragta shacabka goboladaas, dagaal waqtigiisu waa dhammaaday, waxba natiijana ma leh. Sida aad aragteen dadkaas maanta halkaas yaalay oo waxa aad arkaydiin ay ku yaaleen ku soo baaba'ay, marka in kaloo ka badanna waa ku dhinteen. Marka aad iyo aad aan ugu xunnahay, laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta heshiis in laga gaaray. Marka gabagabadii waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay nabaddaas iyo heshiiskaas ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Intii karaankiisa ahaydna dadka Soomaaliyeed ee ku soo dhaawacmay meeshaas waa uu soo booqday waana gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay dagaal dambe Ilaahayna noo celiyo, dadka goboladaas deganna heshiiskaas ay qaateen ayaguna waxaan rajaynaynaa inay noqdaan mid ku raaxaysta. Waa tahay daawadayaal. Daawadayaal, waxaa noo soo socda hadalladii kala duwanaa ee madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha ee jeediyeen, kuwaasoo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho oo runtii si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaa sii dhaweyntooda ka qayb qaatay siyaasiyiin madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shacab, kuwaasi oo ku bogaadiyey nabaddii ay ka gaareen magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan siyaasadda labada maalmo u dhexaysay ee Puntland iyo Galmudug. Haddaba daawadayaal, waxaan marka aad daawataan aan idiin furaynaa telefoonada, bal hadda codadka madaxweynayaashana dhageysta, kadibna bal masiirka magaalada Gaalkacyo maxaad ku tilmaami kartaa? Muxuu heshiiskani haddii aan labada dhinac magaaladii hal maamul usamayn karin, sidee dagaal dambe ku baaqan karaya? Iyo arrimahaas ayaanu macnaha ka eegi doonaa insha allahu tacaala. Haddaba ila daawada, ilana dhageysta madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo goobta ka hadlay. Waxaan safar yaroo gaaban oo safar shaqa ah ku tegi doonaa annaga iyo wafdi oo hogaaminaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, si aan uga qayb galno shirka wada tashiga Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan u mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayay oo
qarnin buu heshiisiin iyo nabadayn u yimid magaalada Gaalkacyo muddoona joogay kuna guuleystay Ilaahay mahadii in wax xasaradii iyo dhibaatooyinka ka tagay magaalada Gaalkacyo Ilaahay gacantiisa uu ku guuleeyo waxaan rajaynaynaa nabadaas tir gashay nabadaas dhacday inay noqoto mid waarto dadweynaha reer Gaalkacyo waxaan ugu baaqaynaa inay wixii dhacay waa dhaceen inay nabadooda xajistaan inay walaalnimadooda adkeeyaan inay isku duubnidooda adkeeyaan inay is-aaminaad iyo isdhexmar iyo iskaashi iyo wada shaqayn ay ku beddelaan wixii gacan ka hadal iyo xasaradaha dhacday annagana ka mas-uuliyiin ahaan waa ku dhiirigelinaynaa wixii dhimana waa dhammaystiraynaa insha allahu tacaala aad iyo aad u mahadsan kaasi wuxuu ahaa cabdikariin xuseen guuleed daawadayaal waxaad ila daawataan markana madaxweynaha maamul goboleedka puntland oo goobta ka hadlay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan maanta oo aan babaxaynaa magaalada xamar aan kaga qayb galayno shirkii wadatashiga sare ee lagaga hadlayay arrimaha geedi socodka nabadda soomaaliyeed iyo dowladnimada 2016-2016 oo uu hogaaminayo prime ministerka ra-iisalaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cunad cabdishakuur cali shirmaarke uuna ka mid yahay madaxweynaha galmudug cabdikariin xuseen guuleed hawshii halkan ka socotay oo runtii gabagabo wanaagsan iyo heer wanaagsan maraysa nabadayntii iyo xasiloonidii iyo deganaanshihii magaalada Gaalkacyo oo aan rajaynayno inuu si degdeg ugu soo laabto dadkuna ay gurigooda kusoo laabtaan noloshuna ay sidii caadiga ahayd kusoo laabato waqti yar ayaan meesha ku maaraanaynaa insha allahu aan shirkaas kaga qayb galayno dacan shir muhiima weeye lagaga hadlaayo mustaqbalka iyo ayaha soomaaliyeed oo dhammaanteen muhiim noo ah marka inaan shirka ka qayb galno kabacdina aanu insha allah kusoo laabano magaalada si markaa usii ambaqaadno hawlihii nabadaynta ee ka socday magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug insha allah dadkana waxaan kula dardaarmaynaa inay nabadgelyadooda iyo xasiloonnooda adkaystaan yacni is-aaminaan magaaladoodana ay ku dadaalaan inaa shaqaaqa dambe iyo shada dambe ayse ka dhicin insha allahu annaguna hawshaas qaranka ayaanu u aadaynaa xamar hadii ilaahay yiraahdo dhulkaa cisho khayr iyo guul baan rajaynayaa dulkana waxaan madaxweynaha maamul goboleedka puntland cabdi weli maxamed cali gaas daawadayaal waxaa haddana isna ka hadlay goobta ra-iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke baaqaas labada madaxweyne ay jireen dadku haddii la yidhahdo waa inuu qaataa annagana waa ugu baaqaynaa nabadda meesha oo la xajistaa meesha tan waa xudun dalka waxay u tahay saameyn bay ku leedahay waa rajaynayna insha allah in nabaddii iyo wanaaggii hadda halkan laga sameeyey ay si taabagal ah u hidgalaan haddii insha allah dadku ha kusoo noqdaan guryahoodii waxaan rajaynayaa biidnillaah inay tusaale u noqoto wadankan magaalooyinka kale gudiidi insha allah waa la magacaabayaa haddii la yidhahdo shirka kadib horey uu howlgali doonaa haddaba daawadayaal markii dib u heshiisiintaasi muddada sitimaanka ka badan ay ka socotay magaalada Gaalkacyo madaxda oo iswadata waxay ku laabteen magaalada Muqdisho si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey goobta markii ay wada tageen madaxdii oo wada socota ra-iisul wasaaru Horkacyo waxaana aada arkaysaan sida xataa raggii dadka isugu nacbaa ay isu marxabaynayaan cabdiweli maxamed cali gaas madaxweynaha puntland iyo runtii cabdi xasan cawaala qaybtiid oo isaguna ahaa madaxweynihii hore ee ka horreeyay ee galmudug sida ay maaragtay u soo dhaweeyey oo markaas la isku xaman jiray in ayaga dagaal iyo colaad gaar ay ka dhaxayso waxaa tani ay muujisay in xitaa dagaalkii ka sokow in labada maamul is aqoonsadaan oo markaasi shirkana oo mar walba ay dhici jirtay aan maamul ahaan uma aqoonsani iyo kan saan wixii dhici jiro dhanna meesha ay ka baxeen maantana dagaalkii ka sokow laga hadlayo masiirka magaalada Gaalkacyo haddaba daawade sidee kula tahay haddii arrintan la dhameeyey masiirka magaalada Gaalkacyo sidee dadka maamul loogu heli karaa magaalada Gaalkacyo bal sida ay kula tahay ayaynu u baahannahay ra'yigaagana waa loo baahan yahay khadka koowaad ayaan eegi doonaa halo wasalaamu calaykum halo wasalaamu calaykum waayahay khadkaasi waa baxay khadka xiga halo wasalaamu calaykum halo asalaamu calaykum calaykum salaam
ورحمه الله وبركاته ولا المقعد قال كان وسو عيسو ما غير ترى لي هذا وحكاوى يا لندن هيا لندن بل هذا كورن ان شيز كان ان لبدا مدحوينه قال مدوق بوتلان غارين قال كعيو مسير كده محو كل هي ان هدان لبدا قال كعيا ان لو هلين نظام ما عمر اي كرتا ان دغالك سو لامن دونو بل كورن يعني دكتور يقعد كل أمة طريقة تو. مركا إن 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 لبدا النعبة لبدا الشعب لبدا معمول أي كرتاجرسين مركا إن ياد سلا هذا هاي والله بحنا إن مجال هذا أي معمولات. ما يوصل بين مجال هذا مر بحديد دولة كتير شيء دولة كلين لقينا العساس وحيد كنترو إيوه حيد. قعدت كويسي وات عدة قعدت كويسي مقال هذا قفل بوأكسوية حتى أنا كم أوجي يشك قفل بوأكسوية مقال أنا بنتي اللي عندك تلين شوكتي أو بنتي اللي عندي هرس شوكتي هاي وات هاي أنت غلط كلامي مع دولت كلامك على أساسه من سوحة ويش كذي ماشى واحد كسر أصل لو دولت وشوف الأجن هاي واحد أنا برا سمانية أبدا واحد تا سمانية صح always conflict conflict كل ما نماي ويا واحد كلو كويتين لا أدو أدو ما تصن heshiis kan la gaaray ee maanta labada xataa siyaasadood way ogolsan la isma aqoonsanayn maanta waxaad aragtaa in labada gacmood isku dhagan yahay labada maamul is aqoonsadeen ee maanta madashi ay si wada jir ugu wada qayb galayaan la is marxabeenayaan yidi diiladaas meesha ka dhalatay adigu sawu aragtaa waxaan arkaa waxa weey tambar meesha isway wax isku meel gaar ah laana mar haday laba qof oo iska helin bay iska helaan This is getting other who they say in Mishikara. Let's be honest. What? Hi, hi, hi. Marco, how are you in a dollar than Halira? I get moved. I could have that kind of shack kind of committee in after Yanian or Kalugoin, Yan or Kamai was a good way. Like in Dollar Banai. Oh, my God, I don't see how the Dollar Kalakaria. Why should I do that? Why, hey, add the Masatai, add the Kumad and the Yasila when I send Aduha had a shay and Raigaga, Bogolki or Bogol. خدك عجاء يان إجدوا إن شاء الله تعالى لبده ما عمله شيء بيجارين مجالد قال كعينا وري لبده ما عمل أيه كلام ما عمله مسيرك مجالد قال كعيا كورن يسياسة دان لقوي شيء يسوى عركتها خدك عجاء هلا وسلام عليكم هلا وسلام عليكم السلام عليكم ورا المجا عجيال كان جس هو عيسو مجا عجيال كان جس هو عيسو عبد الرحمن جابري قرو هيا هروق البرنامج كان والله هروق هيسيسكي جالكا ايو اللواء كل اخيال بوصياشن يصدع ايو هجلين عيديد اي عبد الله يوسف هيا كدل اللوية اللواء فسروا اي هادا جلين مدوب يا مدعوينها بطلان وعنوار كان مر لبعض هرمات لجارينو يا مقرد هيا محا مركا كاقا موغدا سيدير لوغو شين كرا مقالا دا قالكا يا مركا ولا لوعا لوغو شين كرا عبدي كسو حتي وعنوار اقنا الي كسو بحلي وعن تركيضو ها ان ماركتي لوعا قوانسو ما ملكا جل مدوك هنتي لوعا سواد وين يا مدعوين عبدولي iy qaybiid ay midigtay shaytaan oo garoonka ay raboorkii magaalada Muqdisho ay ku soo dhaweeyaan magarad
marka haddeso lama dhigi karo in dagaalkii ka sokow ee maanta ee siyaasiyiintii soo kala horjeeday iyo waliba maxaa kalood u maleynaysaa in laga bartay in Soomaalidu haddii ay dagaalamaan isu gurmo karaan ay wada heshii karaan isu tanasuri karaan taa laftirkeeda soo meesha lagama dheehan karo waxa weeye dadka horta isdilaayay waxay ahaayeen shacabkii reer Galmudug iyo maamulka horumar sameynaya taasna waxay kaga hor yimaadeen isbarasho inay ka dhacdo labada madaxweyne ay is aqoonsadaan iyagoo marar badan ay ahayd in maaragtay madaxweynaha Puntland iyo maamulka Puntland ay lahaayeen federaalistankii halkii laba gobol iyo wax ka badan ma buuxin waa gobol iyo bar inay maanta ay midigtay haystaan arrintaa la aqoonsaday isla mar ahaantaas waxay ahayd inaan dadka shacabka haysayne ay ahaayeen waxay sahayeen maamulka haddana maamulka ay heshiiyeen taasi waxay keeni kartaa inay maaragtay arrintaas dardasho maamulkuna uu ahaado amniga iyo siyaasadda iyaga oo xilsaaraya in amniga iyo siyaasadda ay gacanta ku dhigaan dadweynuhu hadda gacantu is haystaa muyaaro gaalsacyo ma garad waa tahay aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad u hadashay khadka xiga ayaan eegi doonaa daawadayaal bal ka warama heshiiska la gaaray sida heshiiska gaalkacyo masiirkeeda iyo muxuu noqon doonaa sidee loogu wada heshiin doonaa mar haddii Galmudug iyo Puntland ay ka wada tareen halo wasalaamu calaykum khadka xiga ayaan eegi doonaa halo wasalaamu calaykum waa tahay daawadayaal khadka xiga ayaan eegi doonaa insha allahu tacaala dad badan ayaa soo wactamaya oo barnaamijka rabaan inay ka qayb qaataan heshiis wanaagsan baa meesha ka dhacay madaxweynayaasha Puntland ee Galmudug geesinimo weyn ayaa dadku ku tilmaamayaan inay muujiyeen halo wasalaamu calaykum halo wasalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaagi halkaa naga soo wacayso haye telefishinka iska gaabi isaaq iska gaabi telefishinka kadibna hore u gal barnaamijka aniga waxay ila tahay masiirka gaalkacyo inuu horta ku jiro in la heshiiyo xabaduna joogsato nimanka isdagaalayana ay ku heshiiyeen dadkana ay u naxariistaan dadkana ay fadhiin xabada dagaalkii gooyana ka daayeen kollow dadku soomaali ahaayeen waa isdhaleen waa isla dhasheen weligood waa wada deganaayeen waxbay ku kala soocan yihiin male qabiil kuma kala soocna midab kuma kala soocna diin kuma kala soocna muxuu ahaa dhaqan kuma kala soocna sida daraaddeed dadkuna soomaali ay yihiin sida daraaddeed dalka waxay ila tahay in loo horseedo shacabka deganaasho wadajir xabadanba lagu soo celin adigu bal waxaad ka talisaa marka magaalada gaalkacyo sidee loogu heshiin karaa magaaladii laba maamul ayay leedahay waa la isdegan yahay sideed u malaynaysaa in guddiyo la sameeyo hal maamul inay wada yeeshaan oo hal guddoomo wada yeeshaan oo ay sidaa loo kala qaybsado moo malaynaysaa inay dhici karayso maya aniga ilama ahan hal maamul inay hal maamul oo magaalada waa ila tahay aniga hal maamul oo ka madax bannaan maamuladan inay magaalada samaysato oo Puntland ka madax bannaan gaalkacyana ka madax bannaan oo dadka deegaanku labada dhinacba ay u guntadaan si ay ilmahooda u badbaadiyaan oo maamul dowladda dhexe hoostaga oo labadan maamul ka madax bannaan ay samaystaan saas ayay aniga wala aadan tahay sababtoo ah dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu marka la soo laabto oo ama dadka xataa la kala xadeeyo oo soomaaliyan xal lahayn la kala xadeeyo oo markaas ay isku qabsadaan boodareen marka dagaalku dadka odayaasha ganacsatadu waxay ila qumin aniga inay u istaagaan siday maamul magaalada u gooniya oo aan Puntland nahayn Galmudug nahayn u samaysa lahayeen waayahay dhinaca kale maxaan ku weydiin lahaa iridiilo iyo intee la-eg ayay macnaha dadka soomaalida usoo kordhin kartaa in dagaal meel ka dhacay
dad Soomaaliyeed inta u gurmadaan ay wacad ku maraan in ayadoon la heshiinin aysan ka tagaynin meesha, isla markaana meeshii dad shisheeye ay heshiisiin jireen oo dhex geli jireen, in maanta Soomaalida ay garatay inay iyadu isxaliso, seed u aragtaa? Hadda taasu markii taasarta waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen, siyaasiyiintu gaareen, waa guul weyn oo soo hoyatay. Haddii marba aysan shisheeye aysan waddankii imaanayn, dadkii aysan soo dhex gelayn, aysan heshiisiinayn, waddamo shisheeye aan loo qaadayn oo aan lalayn adsi, waa lagu soo heshiinayaa, waa lagu soo heshiisiinayaa. Waa guul weyn. Taas waxaan u arkaa taas waa horumar la gaaray, iyo bisaylka, iyo in maanta maamulada isjiidanaa inay is aqoonsadaan, ay is aqoonsadeen, taasna ay ka shaqeysay dowladda federaalka, madaxdii meesha tagtay. Waa guul weyn baan u arkaa anigu. Soomaaliduna waxaan dhihi lahaa madaxday, dadka adinka u madaxa, haddaad heer federaal iyo heer goboleedba, waa inaad dalka iyo dadka u horseedaan isfahan iyo isku tanaasul sida haddaba aad muujiseen. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku mahadcelinayaa. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha allahu tacaala. Waxaanu ka hadlaynaa masiirka magaalada Gaalkacyo, heshiiska la gaaray iyo arrimo kale. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam iyo warkad. Waa fiicanna, magacaaga igu bilaaw iyo meesha ka soo hadlaysid. Magacayga waa Cabdullaahi Faarax, waxaan kasoo hadlayaa Faransiiska. Cabdullaahi Faarax, Faransiiska kasoo hadlaysa. Cabdullaahi, waa ku salaamay. Braadar, hal arrin baan kuu sheeginaa. Barnaamijka meesha soo saartay, inaad soo saartay waa qalad. Wixii Gaalkacyo ka dhacay inay ummadda hilmaantaa fiicneed, inaad dib u soo celisa maba ahayn. Midda kalena in la buunbuuniyo maba aha waxaas. Maxaan sheegnaa hadda, waxaanu ka hadlaynaa waa arrinta masiirka magaalada Gaalkacyo. Waa la heshiiyey, waa lagu dagaalamay. Masiirka Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed, magaalooyinka Soomaaliya lama. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wax walba waa laga hadli karaa, laakiin di dagaal baa ka dhacay, dad waa ku dhinteen, waana la heshiiyey. Siyaasaddiina waa isbedeshay oo xataa kala qaybsanaantii waa dhammaatay. Dadkiina waxaad aragtaa inay masiirkoodii ay ka taleen. Marka adiga Soomaaliga maxaad ku kordhinaysaa oo aada isleedahay magaalada Gaalkacyo waad ku hagaagi kartaa, dagaal dambe inuu ka dhaco ma keeni karayso? Maxaad isleedahay? Halo, wasalaamu calaykum. Halo, wasalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Haa, magacaygu waa Cabdikaafi Xaashi Shiir, waxaan kasoo wacaway London, Shabar Buush. Okay, Cabdikaafi. Cabdikaafi, haye hore u gal. Haye. Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye hore u gal. Haa, waa Cabdikaafi Xaashi oo kasoo wacay Shabar Buush. Barnaamijka aad aan u socday arrimaha ku saabsan Gaalkacyo, marka heshiis ka dhacayna aan u soo dhaweynaya. Sax. Oo ay dowladda garbanta ka ahayd. maxaad marka see u aragtaas masiirka magaalada Gaalkacyo? Sidee laba madaxweyne ay leedahay, laba maamul ay leedahay, hal magaalo waaye, marka dagaal dambe suusu ku soo noqon, maxaad ku haboon tahay in la sameeyo? Ani ahaanteyda waxaa ila haboon in la sameeyo magaalada, horta in booliska labada dhinac, booliska oo simaada dowladda dhexe, in ay maamulaan maamuladahaas ka jira labada maamul, Galmudug iyo Puntland. Laakiin wax ciidan aynaysan magaalada ku jirin oo ciidanka booliska ahayn Soomaaliyeed, oo hadda labada dhinac wixii dembi ka dhaca ay booliskaas maaragtay isku wargeliyaan. Marka ma waxaad leedahay dowladda dhexe maamulkeeda hal hoos geeyo? Maya, ma hadda waqtigan la joogo, qolo kastaa maamulkeeda Puntland goonideeda ha u ahaato, Galmudugna goonideeda ha ahaato, inta kalsoonida ay kasoo laabanayso. Laakiin wixii dembiyaha oo dhaca oo labada dhinac ah, oo maaragtay qof la iska dilay iyo qofkii dembi sameeyey, in booliska hadda ka hor taliyaha booliska wuxuu tegay bishi hore aan marinaya, bisha horaanteedii magaalada Gaalkacyo, marka labadii boolis way kulmeen, labada taliya oo Puntland iyo Galmudug oo Gaalkacyo ku kulmeen. Marka heer ku heshiiyey labada dhinac wixii dembi kasoo gala, inuu mid kale usoo gudbiyo dembi dembiilaha. Marka hadda dagaalku wuxuu ku dhacay si fudud ahaa, kuleyb qorshe ma ahayn, inkastoo marka dambe la siyaasadeeyey, laakiin wixii dembi ah booliskii lagala xiriiray labada dhinac. Waay waay, aad baad u mahadsantahay Cabdikaafi. Waa ku mahadcelinayaa. Khadka xiga ayaan eegaynaa insha allahu tacaala. Yididiile intee la-eg bay keeni kartaa heshiiska laga gaaray magaalada Gaalkacyo, iyo sidaad u aragto? Halo, wasalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Walaal, magacaygu waa Bashiir, waa magarad. Haya Bashiir, xagee joogtaa? Gaalkacyo. Haya Bashiir, hore oo kale, hadda magaaladii aabad joogtaan ka hadlaynee,
كورن سيدي لو معناها دادكو اي سمو شاحيان سلح مريان مغالي يهورت واسكن نبض واي حتى واحدة قال من تيريو كلي وكور قلتين وانت انا ساك كور قلتين وعلوين ليحيني واسرا عمينا وعواي ومخشي بدقى مدرس هيا وانت كلي شعب كانوا شعا شو بشي وحد مركي بيقى مغالي وعلى القحة مركي بيقى وحل باورا لقود القحاي كلي هذا ما تلاقي هاي شركة هذا بريحة مطير دهنا كل شيء وطاقة ما يخنياشة كلنا ورو أصابيح دهنا كله وياه عاد بعد ما سطها عاد بنكون هذا إنه يا بشير خدك حاجة يا نقدونا إن شاء الله تعالى وحربنا إن لقاها له هشيس كاسيس اللي هو جاري وحنا سلايا ومرك جور يسي أو هشيس نوعا أو كلا أهل السمايو أو ما ملو دولة تيد حا سوى ده ترى يو كلا ولبو قال كعيد قال كده هاركننا وحد في رسان خلاف كيو ويناء كده حي كلمة دك يا بنتلان سيد سب الدلي سيد كعمال سوق بصدي سيد هل تيارت لوا ده راعي سيد مارك تاي مقدس اللي سوق سود ويا رك بدنه حتى يسألك كريم أيا ما أنت يوحى استاجين إن ودد قرحة ده هيدا استاجين وفتيه وأدلس عطان مركا معناها كرسوني ده أنت هاسل أك سو ما هنروح كوي مد وندام كدت سو ماريا هدي شيز قلان tano kala ayaa la gaari kara oo aan gacan shishay ku jir bal hadda hore oo kal barnaamijka khadka xiga ayaa nigi doona insha Allah ta'ala halow assalamu alaykum halow wa alaykum assalam waxaan hadda maqlaysa wa ku maqlaya magacaaga igu bilaaw aadan murir balay hawlale wa lana maan kala soo hadlaya haya aadan hore oo kal barnaamijka horta waxa weeyaan heshiisku uma doodan boo dan u yahay Soomaaliya dhan buu dan u yahay laakiin dadka badankoodu mushkiladda galkacyo haddii joojin baa la sameeyay intaasna kuma ekaanayso hadii aan si qoto dheer loo gelinin madaxweynayaasha is salaamay dadka shacabka ah oo awl uma dagaalansanayn 2022 sano dagaalkii sokeeyay 91kii dagaal dambe oo weyn kama dhicin waxyaabo iska yaryar mooyaane intaas waxaa lagu noolaa fashiska ay saddexdii gudoomiye saddexda urur ay kala saxiixeen keligiis ma taagnaan lahayn dadku iyaga ilaashanayay odayaashooda iyo dadka wax garadkaba nabadda ilaalinayay arinta tan hadda ka dhacday galkacyo dagaalka kan wax waliba waxay leeyihiin xudun bay leeyihiin dagaal iskama dhaco waxaa jirtay dagaalkii labaad ee adduunka markuu bilaabmay waxaa loo tiriyaa taariikhda qoraa yiraahdaan wuxuu ahaa dagaalkii koobaad oo aan dhamaanin extensionkiisi amase asagiiyo soo socday dagaaladii dadka reer galkacyo heshiis daba weligood looma samaynin maxaan ku idhaahdaa ma wada fariisanin sida dagaalada sokeeyo u dhaceen maxaan ku idhaahdaa kama dhicinin dib heshiisiin dabay u baahan yihiin haddii madaxda hadda heshiiskaa saxiixday intaa uga harto anigu waxaan aaminsanahay inaysan mushkiladu meesha ku ekaanaynin waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan arrinta halkaas ay tan bilow ay noqoto oo barnaamij weyn oo dib u heshiisiina la sameeyo waxaan sida aan warka ku hayaana waxaa weeyaan barnaamij odayaal dadka deegaanka ayay taray in ay wada xaajood galaan arintaas si qoto dheer u galaan wasiirka wasaare iyo dowladda federaalka nabad gaalka ayaa dusha uga ma keenin karaan dadka ma laakin aadan adigoo maasan waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo aadan magaalada waa hal magaalo gaalkacyana waa la yaqaanaa labada dhinac waad la socotaayo xataa waxyaabaha kaxa kamida in ilaahay dhaqaale ee dawladdu lahayd oo gobolka lahaa in la kala qaybsado arrimo badan ayaa jira oo isku dhex qasan marka maxaad u malaynaysaa magaalada galkacyo in haddaan hal maamul magaaladu helin oo labada dhinac ay ku midaysiin haddaan la helin oo magaaladii maamulaha haddaan la helin miyaad u malaynaysaa in
قدوميها قال كعيو يقدوميها قال كعيو يدقه قال كعيو يدقه قال كعيو يو مارد تليها قال كعيو يتليها قال كعيو إني تقال ريبي ريتكرتمي كلها ده طيب حسن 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 هرتا بقى على لك وحارت كور ريبتكم مركي النبض كوة النول يهين أي أفقر اللي يهين أي وحكوه الشيان بقى على قيبسي إيو أي أرما موت هرم مركو يدقى على مجري كرو هدا النبض الشرينين المشكلة ده قال كعيانا ما هرون تبالن باو حيلوين قال كعيانا قال كعيانا وكال قيبساني بس كان قال كعيانا خونين أما هر قال كعيانا كعيانا واسيقى جاوري سيهين أرنتا قال كعيو انت دغال كسكري كدا عي او دن سومالي كدا عي ونوي كلاقي السنه وحالو وضن ولا عدد كون ولا ايه او اسئلالنا ايه او قلد وقلد كليتا ايه سيد اني كوحد قدتا ايه سيد من الان قال كعيو ولي قدوه كلاقي السنه ايه محانكو اراه دا وين كلاقي السنان ايسا هدي آن دادك ديگان كدقنو ايه سن ايه وهشينين حسيدا هاد الجوي وي هاي سومالي وقتي دولدي هدان لو هلين سيدا هدا لو مدوبي ليسوا أقوصدي هدان هل ما من لوغ هلين أو لديهن قدوميها قبل كمدوك حتى روتيشن دير توحا سلوغي رادو أما وريكتو هن نقطو قدوميها وريكتو هن نقطة هاته دونتو أما تليها وريكتو هاته ربتو هن نقطو هدان هل ما من لو هلين مو مالين سا إن خلافكو وماشاك بحكر باي حسن هرتا عداد أبو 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 هرتا معصن أنا وقتنا يجي سوى تعلان لها هرت إن مجاله ذو إن معكم دجال كيس أوكي وأن سواء أفشر من أن لقيه الشين إن ده كشعب قاصع وش يكتي مجاله كسوي تشوغان ذلك سوى خج معصان لكن حقائق الجراء وصوم على ذو أي كذا قصان يسوى هوي ما أي شيء كرتد من مجاله وصنوده لأن ما أنت ما كهية مزولية كهية ما أي شيء كرتي وارنت السياسة ده يا مامك هو على سكوها يا وارن بس كشعب كه ملك استا أيوة كارا جن عصدا ما تاس مشكلة ما مشكلة ده هو إن ده كش إن مامك هي السياسة ده هو إن تاسونا هو هيكون إيمان كرتا ده كمر كي كسرون دي صور نقطة إسلام منا وأكو صور عميد المجال ده لما مامل قبلات ده مجال ده كجدا لما ده مامل قبلات المجال ده أنا كرر عليه أنا كرر عضو أنا ما أصور ما أمر كل جو هذا هذا إيمان كره لكن خصب ما عدتكم عنكم هذا وعقوة أنا ولان كرام أيدهم لكن هذا الكلمة أتري هذا الكلمة أتري كلمة أتري عن كور راعه وأتري ودك الصومالية مي شيء كرتها مجاله نن أن أدرا أما أن تجين أمام الكهاي مجاله قال كعدتك كنت قال لهم يا وكل شيء دتك كل شوي dadkii meesha wada deganaa way sama fahmin ee dad dad aan meel kale degan oo ka soo duulay magaalada ma aanay jirin marka miyaane maam haday ku dhasheen oo ay wada deganayeen isqabaan oo afti iyo adeer isu yihiin oo macnaha dad is wada dhalay ay yihiin miyaane maamul ku heshi karin maya as maya saaxiib fahan waxaan ka wadaa marinti aad tiri Soomaalidu meel kasta way martaa way ka ganacsataa banka anigu saasan daba socday waa runta oo Soomaalidu meel kasta way ka ganacsataa ayadoo xabad u dhacaysaad labada meelood ba shirkadaha isla furay laakiin se waxa kala xiran waa siyaasada weeyaan iyo maamulka oo ayadoo saas u dhex marayaan oo aad magaalo ka tagayso Hargeysa tagayso markay tagayso haddana Xasan Cali adigu maanta inta Hargeysa tagtay xildhibaan kama noqon karto maxaa ka wada Soomaalidu wali qabiilki dagaalkii qabiilba wali jira sababtoo ah kuwa aadanaysa magaalo kasta deegaankaas dadkii u dhashay marka sababta aysan magaalada inay dhinac u raacdo ay u dhici lahayd taa weeye taasna waxa lagu dhamaareen kara iyadoo dadka deegaanka degano ay galaan maxaa ku raadada dib u heshiisiin dab abaysan wada helinin oo dib u heshiisiin markii dadku wada fariistaan oo wada xaalaan oo ay waxa la meel dhigaan ayay waxay go'aansan karaan hab aadan ciyaar ay ma taqaanaa jihay yelan ee aadi karaan way adoo qaaliga waxaan jeclaan lahaa inaan أخيرا عيادة التباحة أو
دولة فدرالكا هي برام منستر كده ذا الوين بيجليين هالشيء كان ومحن كل رعبا الوقت بدهم فصل واحد يقلم بيجليين وين صعب ترى وين كقول أحمد مدوبي كتر أنت أحمد مدوبي ما مل قبل هذا أنا كتر ما مل قبل هذا أنا كتر يا ولد أحمد مدوبي أو شو بلان كتر شريف حسن كتر أحمد مدوبي بس كل أسوأ قرمة ما يدك بدن بأسوأ قرمة يدك بدن بأسوأ قرمة ذي أو أنا خذ ال لبلا ما عمل قبله لك علم مؤتل بدن لكن أنا نقود عن ربع إلى انتباه واحد تاعي دولة فدرال كهو أنت أنا صوص عطه أنا وكم سينا عيو دولة فدرال ك برام منستر ك يمدحوينها يو رئيس البرلمان كصدح ذوبا ماركي لسمية قل مذوق 2000 سمي قال كعيال لو سمي غير غير مدغنا اسم دغالين كوما دغالين لكن سي مركي قال مدغتو مركي لا سمي عاد لو سمي مدح وينها مخ رئيس الوزراء رئيس البرلمان وزير كارمه غدا انتبا هل ديبانده قال مدغ يا مدح وينها قال مدغ بكتاب غانتا waxay ugu saareen kitab oo ku dhaariyeen dastuur ay ku qorantaa in xuduudkiisu yahay portinle markaas ay mushkilada bilaabeen dawladda federaalka hadda arinta ay soo afjartay aragu kuma siinahay limin sababtoo ah waxaan ugu aaminsanahay arinta xudunteeda haday markaa wadanka wuxuu kala saari lahayn oo kala dejin way ogaayeen waxaan soo socoto way arinta lana hadda dagaalka aan shan iyo laba soo socoto hadda ma santahay waqti badan oo ku siiyay insha Allah ta'ala وأنا كم أدعي لي بقولك وبقول خدك حاجة أيان كلا يا تيل أي رادو خدك حاجة إن شاء الله تعالى داود يال وحين كان لنا مجال هذا قال كعيو سدين لجوشين كرا همر هدي سياسة دي كرا لجوشية أو لبدا مدحوينا أي مارك تاي إسا قنصدان لبدا معمول إسا قنصدان حبتي لجوشية أرمها صرنا أي دعان سدين مجال هذا أي دقال كلا وجبت بادي كرتا وأد نوشي كرتا هلو السلام عليكم السلام عليكم. عليكم السلام. ورحمة الله وبركاته ولا المقعد يالك على جسر وعيسى. مقعد. مقعد هذا تلفزيون. تلفزيون قرط اسكت قابي. إسلامي يقول مقعد. مقعد أنت شكت تلفزيون اسكت قابي كنت إلى هذا. مقعد هو مستفى يوسف إدمان. أوكي مستفى يوسف حكيت جاك تا مستفى. وعند قالوا أن يحاسب الجمهورية السودانية الهرجية. سودوا وهذا تقال كي قال كعيا أرمى قال كعيا يحل كذا أيه نكهد لإني يصير له شيء بهذا هرو قال هذا. وتعرفت قال دعري واحد غيري. ها. مركي ل ما أقول له يدي له بدو له ولا كده. يا هيا. سورت قال ما. هيا. حال مقالين لدوا الخوة الشقية وامل آديار وامل هيا واحد روح بغن إن دولد أما قلنا لو تايو أما قل مدوك لو تايو قلنا واحد كدو ليس يبين روح الله قلنا أنا واحد هاي قبيل ذا واحد كدو ليا قبيل ذا القبل مدوك خيبت خبيل كي قدو على حكومي الله هيا qolgan kale gal midugna wax ilaayeen deegaan baan wax ku daadinayna gobolka midug anaga oo naga tirsan yahay haye marka halka madaxa la iskeliyay waana markii hore wax qabay wax dawladda federaalka markii arinka aqba shaybi wax qabtay haye marka waxa dadan in ka sida laga daayo oo labada maamul mid ahaan fadhiga mid ka dhigto la ka furmayna in laga gaadlo degan dariis waxa ka furmayay leeyahay waxa ku kulmayay dawlad goboleedyada Soomaaliya ka dhisan dawladda aanu jaar ka neey Soomaaliya maamul goboleedyada ka dhisan haye iyo xawar waxa isku arkay madaxweynihii Muqdisho marka la leeyahay haye dariin in meesha laga hadlo oo la soo dhigo oo la yiraahdo in dawladda Soomaaliya inay tiraahdo annagu waa gal murug hore isku wada raaco ama لكن سؤالك لكن مصطفى أرنتها كنت وان شاء الله ما سمعت
mid arda waa ogtahay ma ogtahay wadamada qaar kood saa la socoto xitaa hadii wax lagu heshiin waayo waxaa la sameeyaa wax la yiraahdo guddoomiye wareegta ah ayaa la samayn karaa haddii wax kale la waayo iyadoo labada maamul ay jiraan ayaa la samayn karaa waxaa si loo heshiiyey mar haddii labadii maamul hadda ay ismarxabeeyeen isu soo dhowaadeen wax walba ka qayb galayaan taa laftirkeeda soo macno ma samaynayso horta wallaahi fikirkaagaasi xasan ma fikirkaagaasi waa fikir qurux badan in layidhaha kaltan haloo qaato inka dalka nigeria la yidhaha waxa la yidhi sideed sanana islaamka xukumo sideed sanana gaalada haye kowda haye marka hadii laalala saddex sanana xagga garow xagga garow waa laga xukuma haddii saddex sanana laalala garow waa laga xukumayaa gaalkacyo haye saddex sanana laalala xagga cadaalada laga xukumaya haye dee fikraa laftiisu ma xumaadeen waa fikir saxa kaa aad leeday laakiin waxa galaba in la yidhaha laba maroodaayin laba magaalo keliya ayaa magaalo keliya ayaa ay laba maamul ay wada maamulayaan ayaa qalada haddii imika ayna soo weydiistaan jamhuuriyadda soomaaliya hadday soo weydiistan lahayeen ergo daxaaji cabdiwalaadi aan u diri lahayn ergo arrinkaa dhexdhexaadisee taana malaa imika noomay namay weydiisan waayahay waayahay aad baad u mahadsan tahay insha allahu tacaala mustafa waa ku salaamaynaa khadka xiga ayaan eegi doonaa haddii ilaha yidhaahdo barnaamijku waa barnaamij aan dadka ugu talagalnay inay ra'yigooda ka dhiibtaan oo telefishinka usoo bandhigay halo assalaamu calaykum halo assalaamu calaykum halo waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaaga yaalkaa naga soo wacayso halo magacaaga ku celi waxaa la yidhahdaa nuur ma farax haya nuur haya nuur hore u gal barnaamijka xaggeega naga soo wacaysaa meel duxa cashuuro la yidhahdo iyo goori xaggaa ka xigtan kaasu wacaya haya hore u gal hore u gal marka barnaamijka hore u gal yo horta waxa weeye galkacyo waa lagu heshiiyey ilaahayna nabad buu ka riday horta adiga laftaadu nabadaada inaad caawa intaad t v soo fadhiisatid aad tidahay sideebay ku aboon tahay ama sideebay noqonaysaa waa laga fiicnaa waan anagu aaminsanaa iyo nabad aan la hurdin baa ka dhacday nabadeeda inaada sii qodqodin baa horta jeclaa adiga wariyaha oo aadan tafaasiil dheer kasii gelin oo aad tidahay ilaahay nabadeeda aan uga barano in nabadeeda ahaato haddaan sii dhexgalo aragti ahaanna waxay ila tahay nabadaa madaxweynaha ama hays aqoonsadee ama ha heshiiye waa william tigi laba maamul la dee barasaa kana waktiha ka ahaado kuna waktiha ka ahaado arrin suurtoobayso maaha waadi suurtoobayso wadan la samaynayo layskuma laayeenba haye halkeen halkeen marka waxaan odhan lahaa marka waxaan ku odhan lahaa sideeda ha kala ahaato maya halkeen halkii adigu sheeg halkii waxaad tidhahdaa sidaasay xal ku noqon kartaa dadka saasaan weydiinaynaayo halkeedu anaga halkeedu wuxuu ila yahay halkeedu wuxuu ila yahay kolley madaxweynihii federaalka imika way la joogaan isaga gobolkan dambe ka daba keenay puntland inuu halka keeno ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka inay xal keenaan oo shirta ay ku wada jiraan halka keenaan bay aniga ila tahay waxaana odhan lahaa adiga kuma weydiinhalo adiga soomaaliyeedfiiri wixii ayagu ay qabanayaan ayagaa qabsanaya adiga xal maxaa ku a maxaa u aragtaa oo magaaladu magaalo aan dagaal dambe kusoo laaban nidaam yeelata wanaag yeelata adigu sheeg ra'yiga maanta adaa iska leh xal waxaa ah sidaa ay kala tahay ha kala ahaato naf iyo maal la hal isnaba geliyo magaaladana ha la wada deganaado labadaa maamulla hala kala haysto hana la isnaba geliyo waaya aada baad u mahadsan tahay nuur aada baan kuu salaamayaa daawadayaal insha allahu tacaala
iyadoo barnaamijka gabagabadiisii hadda aynu soo gaari rabno, waxaan jeclaan lahaa bal haddee waxaa laga hadlayaa horta qabiil ma ahan, adiguna haddaad maaragtay u aragto halka hal qabiil dhinac haddaad u aragto halka gaalkacyo waa soo xumaanaya. Adigu waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed isma dagaalsana, dhibaato iskuma qabo, meel kasta isaga ganacsadaan, meel kasta isugu tagaan. Maanta ninkii Raas Kambooni kasoo taga Raas Caseer ayuu tegi karayaa, wax oo qabiil la weydiinayo ma ay jirto. Sidaa daraaddeed siyaasaddan qabiilka dadku sidee bay uga bixi karaan magaalada Gaalkacyo? Maanta maamuladii haddii ay is-aqoonsadeen ay yidhaahdeen maaragtay haddana Muqdisho isla joogaan, dowladdiina ay la wada joogto iyadaa ka tashan doonta, laakiin ra'yigaaga way daawanayaan, iyaga laftirkooda waxbay ka qaadanayaan. Maxaa xal ah oo kusoo kordhin kartaa inaan dagaal dambe ka dhicin sideese maamul ka dhaca magaalada Gaalkacyo oo lagu wada heshiiyey loo heli karaa? Taa weetaan rabno. Halo, wasalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halo, wasalaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Magacayga Cabdifatax Cali Xabiib waaye, waxaan kaala soo hadlaa Jarmalka. Haya Cabdifatax, hadaa ugu dambeeya marka haya ra'yigaaga waa diiban kartaa. Waa maasantaa anigu marka hore Xasan waa ku salaamay adiga iyo idaacadda. Haddii aan raalligayga u gudbo, niyo horta dhibaatada sida macnihi ka dhawaajisay ma aha labada shacbe walaalaha ee isla degan ee wiili abtigiisa ma fahantay. Dhibaatadu waa siyaasadda. Aniga Jarmalkan deganahay, Jarmalkan waa federaal, welina sanadkii bar waxaan deganahay meel xuduud ah oo laba gobol qaybiso ma fahantay. Dad badan oo idhegeysanayna way garanayaan, midna waxaa la dhahaa Ulum oo waxay tagtaa gobolka la yihaahdo Daadan Burdifad, midna waxaa la yihaahdaa Nooy Ulum oo waxay hoos imaadaa gobolka Bayern Munich la dhaho. Waa magacii wadaagan wasada Gaalkacyo. Marka xalku wuxuu ku jiraa fadhii karaa haddii aan su-aasha yacni jawaabta yacni fikirkii ku cabiro, xalka wuxuu noqon karaa Gaalkacyo haddii sida sharciga adduunka loo fiiriyo. Horta dowladdu dhexe ee federaalka, inkastoo aysan awood buuxda u lahaan inay yacni xaqiiqada wax walba ka sheegto, in guddigii xuduudaha iyo federaalka ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay tagaan meeshii maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland loo kala xariiqo qof walba, maamul walba macnihii inta uu xaq u leeyahay, si ofishiyaale dadka Soomaaliyeed inay markaati uga noqdaan, caalamkan uu markaati uga noqdo waa xal. Markaas qof walba meeshiisu nadaam u samaysan karaa, ama magacii hore Gaalkacyo ha lagu joogo, ama laba Gaalkacyo laba duq magaal ha loo bixiyo, ama magaceesha ha la bedesho, waa mid. Haddii la waayo midda kale, xalku waxay ila muuqataa in tanaasul la helo oo labada maamul aysan siyaasad u danaynin oo ay u danaynay dadka shacabka walaalaha ah masaakiinta 25 sano ah barakac lagu jiray. Haddii aan adoo raalliya ku darsado wax yar oo qaanuunka ka baxsan, hadda dagaalka dhacay maalmihii lasoo dhaafay lagu qoobtay waxaa ku baabaay dad fara badan, dad fara badanna way ku barakaceen. Dhaawacyadii ilaa hadda Muqdisho la geeyo daraa diyaaradii labaad daa lagu geeyey, yaa mas-uuliyaddaas iskale maadaama ay yihiin maamulo madax sheeganayo dad dhan hogaan u ah, yaa lagula xisaabtamaa shacabkaas dhammaaday, dowladda dhexe iyo international community-ga iyo dadka wax garaa? Ma lays weydiiyaa horta, bal dadkan dhiiggoodu ma waxay u nool yihiin dadka Soomaalida inuu dhasho ka bacdina hore u dhinto? Waad gartay, waa mawduuc wanaagsan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan si dadku aanay caadifad kale iyo dad kale aanay u kala tegin, in aanu nabadda dhiirigelino, nabaddaas oo ah in Soomaalidu waxay tiraa xusuustaa ma xiriiriyo. Marka haddii marka wixii tegey aan laga hadlo, waxaan u malaynayaa sida dadku hadlayaan xataa waa isbedelaya, oo dadaa soo wactamaya dadaana lilaahi saasaan lilaahi ilaah. Laakiin haddaad tiraa warwalaalo wixii dhacay waa dhacen, cafallaahu camaa salaf, haye wixii dadkii la xisaabtamanayo berrito markii dowlad loo wada dhanyaa ay dhalato, ha lagu xisaabtamo maxkamadda la soo istaajiyo. Laakiin xilligan
ديك ولا لها سينكو كلا لوكا بادية مجالا سيسي دايما دغال دمبو غدعن او لوكو هيليكرا تابع هيد مركا ادبن كو سلام يا ان شاء الله تعالى رايقا غنا وسود ويننا برامج كينينا داوى يا شقيمها يا قدرنت مدن ملكا ستوات نغدا ونسان انت اي نكسو كنا ندينا وحنو معدلين يا دمان ورياشي يا فرسامي يا قاندي قالها هول كلي برنامج كان استوديو تلفزيون سوماري كابل وحا انو فدي عبد السمد ايو محمد ياري تاني كلنا تدن بسيدا اي نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.